salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu waxaanuu wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doono ayaa waxaa kamid a xogihii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka magaalada laascaanood oo rasaas xoogan iyo madaafiic laga maqlayo garaad cabdulaahi garaad saleebaan oo ku hanjabay in dagaalka uu sii socon doono laguna kala bixi doono dhowaan mayarka laascaanood oo toddoba cisho gudahood ballanqaaday in lasoo afjari doono s n m ta soo weerartay laascaanood beesha jaamac siyaad oo bedashay magacii xaruntii laga eriyey mahad cambaasho ee guulwadayaashawa allah unaxariistee mujaahid xuskul oo ganacsade caan ahaa oo ku shahiiday dagaalka magaalada laascaanood mooshinkii ka dhanka ahaa xamse cabdi barrana waa uu jabay iyadoo xildhibaano badan ay taageereen ra'yisul wasaaraha sheegeenna in mooshin xilligan la keeno al-shabaab uu u adeegayo muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay afar iyo labaatanka bisha abriil sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnay xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in jiida dagaalka rasaas xooggan laga maqlayo rasaastaasi oo u muuqata inay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi isku horfadhiya xilli saansaan dagaal oo aad u xoogan laga dareemayay saacadihii aynu ka soo gudubnay jiida hore ee dagaalka laas caanood dhinaceeda bari oo ay isku horfadhiyaan ciidamada xaqudirarka deegaanka s c iyo kuwa kale ee xigaha ee somalilan ciidamada somalilan ayaa waxay isku dayayaan in ay awood kusoo galaan magaalada iyadoo ay sameynayaan sahmin milatari mar walbaana rasaas iyo madaafiic kusoo tuuraya magaalada garaadada ayaa furka tuurtay islamarkaana sheegay inaan lasii eegan doonin xasuuqa ciidamada somalilan ay ka wadaan laascaanood garaad cabdulaahi garaad saleebaan waxaan ku faraxsannahay guusha maanta aan taagan nahay horey aan uga sii socono yaan dib loo soo eegin midnimo hala muujiyo waxaa dhow guushii waa la tirtiri doonaa s n m deegaanka nabad ayuu noqon doonaa muuse iyo dhibaatada uu wado way istaagi doontaa ayuu yiri isaga oo shacabka soomaaliyeed guud ahaanba ka codsaday inay u soo daceeyaan inta ka qayb qaadan karta dagaalkan midnimada soomaaliya lagu difaacayana uu soo dhaweynayo in midnimadaasi ay ku difaacaan sidoo kale garaadka ayaa muujiyey in ciidamo qalabaysan oo isku kalsoon tobabar wanaagsan leh in xilligan cc ay haysato islamarkaana uu rajeynayo ciidamadaasi -sí, in ay waajibaadkooda sida ugu habboon ay u gutaan dhinaca kale maayarka laas caanood ayaa toddobada cisho ee soo socota sheegay in lagu kala bixi doono dagaalka magaalada laascaanood ee u dhexeeya dhulbahante iyo faqshini oo isku dhinac ah iyo isaa waxa uu tilmaamay maayarka in lasoo gaaray gabagabadii ciidamada somalilan ee dhibaatada ka waday sc isaga oo ugu baaqay muuse biixi cabdi inta dhiig badan halkan uusan ku daadan inuu kala baxo dhammaan caruurtiisa gooja cadde iyo agagaarkiisa uuna geeyo oog taasi oo ah xalka keliya ee hadda ay hayaan sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen in ay dulqaateen beelahan oo dhibaato xooggan lagu hayey madaafiic lagu garaacayay dilal shan iyo toban sano lagu hayay hantidoodii la qaadanayay oo hargeysa la geenayay cidda la doono la xerayy cidda la doono la dilayay laakiin hadda waddadaasi ay soo xirmatay oo la gaaray xiligii xornimada loo sii dhaqaaqi lahaa iyadoo dad badan oo soo ajiibay go'aankii garaad jaamac garaad cali ee ahaa in sida ugudhaqsyaha badan qof kastaa oo reer sca tababar deg deg ah oo ciidanw u qaato ay dhalinyaro badan iska xaadiriyeen xarumaha lagu tababaro ciidamada dhinaca kale beesha jaamac siyaad ayaa taliskii laascaanood ay mahad cambaasha ka eryadeen ee guulwadayaasha loo yaqaanay ugu magacdaray guutada lixaad ee mujaahid xuskul oo ahaa ganacsade ku shahiiday halganka xoreynta ee s c arintan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa in qof kasta oo ku dhinta dagaalka meel uu ugu qoran yahay reer s c oo aan laga tallaabi doonin waxaana magaalada laascaanood jawigeeda uu noqday mid ka duwan kii hore iyadoo nabadda magaalada ay tahay mid sare u soo kacaysa sidoo kalena waxaa la soo warinayaa in nabadgelyada magaalada ay ka xun yaheen sirdoonka somalilan oo ay doonayaan qulqulutooyin inay ka sameeyaan gudaha magaalada laascaanood dadkii horay u yaqaanay maanta haddii ay tagaan meelaha qaar waa ay ku lumayaan waddooyinka qaar ayaa isbeddel uu ku yimid dhismayaashii quruxda badnaa qaarkood ayaa isbeddel xooggan uu ku yimid sida hotel xamdi sidoo kale waxaa magaalada aad ku arkaysaa in meel kastaa ciidan ay joogaan in meel kastaa gawaari dagaal aada ku arkayso taasi oo micneheedu ay tahay in furan dagaal ay tahay magaalada dhinaca puntland ayay ku eedeynaysaa somalilan in kaalin weyn ay ku leeyihiin dagaalkan xoogaystay islamarkaana ay hab hartinimo ah dagaalka ku soo gelayaan halka madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani dhowr jeer oo hore uu iska fogeeyey in ciidamadiisa ay qayb ka yihiin dagaalka isagoo taasi beddelkeeda tilmaamay inuu xaqiijinayo in ciidamo puntland ah aysan kaalin ku lahayn dagaalka balse dagaalka uu yahay mid u dhexeeya dadka deegaanka iyo somalilan oo keliya ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha soomaaliya mooshinkii laga keenay ayaa ay ku kala qaybsameen xildhibaanada waxaana xildhibaano badan ay taageereen in xamse uu iska sii shaqaysto iyagoo ku tilmaamay mooshinkan in loogu adeegayo ururka al-shabaab xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay mooshin ka dhana xukuumadda raisul wasaare xamse cabdi barre kaas oo ay wadaan xildhibaano danley ah oo shaashada xukuumadda iska dhex waayay iyo horey mashruuci ay u haysteen oo looga joojiyey xildhibaanada kasoo horjeestay mooshinkan oo la rabo in lagu rido xukuumada aan sanad ka jirsan ee uu hogaaminayo ra-isul wasaare xamse cabdi bare waxay ku doodayaan in xilligan oo aan la wiiqin ururka al-shabaab haddii buuq lagu furo dowladda in loogu adeegayo fursadan la siinayo ururka al-shabaab ee argagixisada ah بان <ؤوس> محمد عبد حير ماري او كم اذا حلبان اذا كسو هور جيدا موشينكن وحوش شيغي ان وحوال با اي كنو قونيان زيرو او كدغن حالكي هوري لوغا سوقادي مرك لو ايغا هور مركا لغا سمي اي امانك عاسمة دالك اي مقدشو اي قولفك دقال اي على الشباب xildhibaano aanu saaxiibbonahay oo meelo kala duwan jooga ayaa habeenadan ila soo xiriiraya oo igala hadlaya inaan ka qayb qaato kaambeynka mooshin lagu ridayo xukuumadda ra-isul wasaare xamse ayuu qoraalkiisa ku yidri mudane maareeye oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa facebookga waxauu intaasi kusii daray saaxiibaday waxaan u sheegay nin inkasta oo aan ka mid ahayn xukuumadda xamse haddana aanan jecleyn in la rido xukuumadda waayo waxaan ku faraxsanahay dowladda iyo qaabka ay ula dagaalameyso ururka argagixisada iyo sida ay wax uga qabatay amniga magaalooyinka qaar sida muqdisho haddii hadda la furo muran siyaasadeed ama xukuumadda la ridona wax walbaa waxay ku noqonayaan zayro ayuu yihi xildhibaan maxamed cabdi xayar maareeya ayaa sidoo kale waxuu iftiimiyey in mooshinka ka dhanka ah xukuumadda lagu rabo dana gaar ah islamarkaana meesha ka saarayaan rajada iyo dowlad dhiska ummadda soomaaliyeed taasi oo dabada ka riixeysa dowlado shisheeya sida uu hadalka u dhigay ilaa xilligii unitaf ee kun sagaal boqol sagaashan iyo saddexdii waxaan usoo joogay oo khibrad weyn u leeyahay sida markasta oo soomaaliya ay usoo ifto nabad degnaanshyo iyo dowladnimo sida ay dowlado caana oo la yaqaano uo adeegsanaya wakiilo gudaha oo maxali ah marba ninkii xanaaqsan ee dareen qabiil ama xil shidayo dabarka ugu jibin jireen oo u kala tuuri jireen rajada iyo dowlad dhiska ummadda soomaaliyeed ugu dambayntiin waxaan u sheegay in maanta oo mooshin iyo buuq siyaasadeed la furo ay la mid tahay shabaab waa sii jabayaa ha loo hiiliyo oo dalka ha joogo deynta yaalna cafinin oo dalka maalgashi yuusan imaanin ee ha la kala tuuro oo dalka iyo dadku tugsigooda ha ku sii jireen shirarkii madasha dhamaystirkii dastuurka dhismaha dowlad dhiska ee howluhu ka socdaan ha la joojiyo waxaas oo dhana sidii aan arki jiray waxaa dabada ka riixaya oo qarash ku bixinaya dowlada shisheeye xildhibaanada walaalahay ah waxaan kula talinayaa yaan sidaas la yeelin ee dalka iyo dalka ha loo turo ayuu yidhi si kastaoo ay noqotoba mooshinkan cusub ayaa u muuqda in xildhibaanada ay toos ugu kala qaybsameen islamarkaana xildhibaano badan oo ku qanacsan ra-iisul wasaare xamze cabdi barre inay ka shaqaynayaan dowlado ay ka mid tahay qatar ayaana laga shakisan yahay inay diidan yihiin in xilligan ay degto guud ahaanba magaalada muqdisho soomaaliya o dhanna israacdo maadaama ciidamo laga keenay imaaraadka carabta ay dejiyeen magaalada muqdisho qaraxyadii tirada badnaa iyo dilaelkiina ay yareeyeen guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigayntaan dib uga kulmi doono nabadgelyo